ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo diiradda lagu saarayay dib u habeynta dhaqaalaha, kaasoo si gaar ah diiradda loogu saaray barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale gaarista isku filnaansho dhaqaale oo soomaaliya ay ku tallaabsato. Kulanku intuu socday, ra-iisul wasaare xamse ayaa golaha wasiirada ku booriyey inay xoogga saaraan sidii loo dhammaystiri lahaa sharciyada hortabinta u leh deyn cafinta, islamarkaana kuwaasoo u baahan in baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn sanadkan 2022 si Soomaaliya ay u buuxiso xilligan shuruudaha horyaala si loogu gudbo shuruudaha xiga. Ra-iisul wasaare xamse ayaa waxa uu caddeeyey in xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaantu ay qeyb weyn ka qaadan doonaan qorshaha horumarinta ee dowladda federaalka iyo xukuumaddu ay wadaan, kuna aadan sidii looga dhabayn lahaa hannaanka deyn cafinta iyo sidoo kale gaarista yoolka fog ee isku filnaansho dhaqaale iyo guulo laga gaaro dadaalladaasi. Ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa sidoo kale kulanka golaha wasiirada inta uu socdayna waxa uu ku amray in xoogga la saaro la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale xoojinta daahfurnaanta, kuwaasoo horseedaya in horusocod dhaqaale iyo sidoo kale hannaanka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa golaha wasiirada ku amray inay xoojiyaan la dagaalanka musuqmaasuqa, sarena u qaadaan daahfurnaanta iyo hufnaanta, kuwaasoo horseedaya horusocod dhaqaale oo jamhuuriyadda federaalku ay ku tallaabsato. Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino, hufnaanta inaan xoojino, iyo si guud inaan xoojino horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo inagoo aan u socono oo deyn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saarayo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waa dhegaysanay wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan, waa ka dhegaysanay. Wasiiraduna waa fadhiyaan. Waxaan markaa dhammaanteen aan fartoonahood farantihiin in xilliga waqtiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn karo in shuruucaas la dhammeeyo. Hadda layska xilsaaro, idinkaaba qaar ka mid ah aad sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December, haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas, ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogteyn doonaa haddii ilaah yiraahdo, inaan si shaqsi ah anigana inaan ula socdo haddii ilaah yiraahdo ayaan joogteyn doonaa. Waxaa lagama maarmaana inaan adkeyno dowladda, hufnaanta inaan adkeyno, iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkeyno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtanno, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa, waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waddankan waxa laga qabanaya waxaan rabno waa wax aan rabno annaga ina waxaan rabnay inuu yahay. Boogta ta inoo daran inaan daweynayna innaga laynaga rabaa. Laakiin in laynoo keeno oo la yidhaahdo sidaas iyo projects noocaasaa la keenay iyo meel aan maaragtay laga yaabo in lagama muhiimsan yahay, waxaa lagama maarmaan inaan proactive noqono innaga.
marka wasaaradu inay maanka ku hayso marka arintaas inay inay muhiim tahay laga maarmaan u tahay arin aad si bee muqdisho.